madaxda xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka saaxil ayaa munaasabad soo dhaweyn u qabtay xildhibaan ka mid a golaha deegaanka ee degmada sheekh oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee wadan xildhibaankaasi oo ay sheegeen hore uga tirsanaan jiray xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye xildhibaan maxamed faarax kuushin oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada sheekh oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay sababaha ka dambeeyey inuu ka yimaado xisbigiisaasi kuna soo biiro xisbigan mucaaradka ah xisbigan markii hore waxaan ka soo baxay urur siyaasadeedkii xaqsoor baan ka soo baxay xisbiga waan ku biiray himilo weyn baan u qabay markii hore waxaan ogaaday xisbigu inaanu ahayn xisbi horumarinaya jamhuuriyadda soomaaliland dan aan ugu jirin markaan ka biyadiiday barnaamijkiisa siyaasadeed xisbigaas waxaan go'aansaday inaan ka diga rogto oo aan ku biiro xisbiga wadani oo maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha sagaalaad ay noqotay insha allahu tacaala ilaahay xugmay sidaas darteed waxaan leeyahay sababo uma baahna xisbiga kulmiye sidaan uga soo wareegay maanta waxaa aragtaan ilihii dhaqaale ee dalkan ugu qaalisanaa iyo asadkii ummadani lahayd ayaa wada xayiran waa aragtaan iyo yoolka muuqda ee maanta somaliland inay tahay xisbiga wadani oo maanta gartay inuu ku soo wareegay waxaanan leeyahay waa hir waa hogol waa barwaaqo dee waad ku liibaanaysaa insha allah welkam tu wadani gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil iyo mas-uuliyiin kale iyo garabada dhallinyarada oo iyaguna munaasabaddaasi ay kusoo dhaweynayeen ka hadlay waxay tilmaameen muhiimadda uu u leeyahay xildhibaankan ku soo biiray iyo miisaanka uu ku leeyahay degmada sheekh inaynu soo dhaweyno ku soo dhaweyno xisbiga wadani xildhibaanka waxaanu leenahay xisbiga wadani kii shalay soo galay ka maanta soo galay kii aasaasa ahaa xuquuqdiisa iyo xaqiisa iyo howlgalkiisa wuu u siman yahay waa aragteen siduu u shaqaynayo nimankii aasaasayaasha ka mid ahaa way joogaan haddana rag badan oo ku soo biiray oo xisbiga in dhowaan ku soo biiray ayaa hogaaminaya oo madaxda ka ah waxa weeye intaas cadaaladda ayay ka siman tahay inuu wax qaybsi uu ka dhexeeyo wanaaggu inuu ka dhexeeyo waxtarku inuu ka dhexeeyo waxaysasiintu inay ka dhexayso hogaamintu inay ka dhexayso qabyaaladda inuu nacay uu of yidhi qabyaaladdaba dee maxamed faarax uun maaha dadku waxa weeyaan xusbina waa laga hayaamayaa xusbina waa loo soo hayaamayaa xusbiga ay bulshadu ku ballantay waa xusbiga wadani waxaan leeyahay maxamed faarax uu ku soo dhowow xusbigii daryeelka iyo cadaaladda iyo horumarka ummadda somaliland agaasimayaasha guud yihiin waa inamada political positioniska aan fadhiyin boosaska aan fadhiyin siyaasiga ee haddana haya shaqadii siyaasiga ahayd waxaan leeyahay waa shaqadaa laydinma dirin qarankaa laydinku dhiibay shaqo dadka inaa u qabataan shaqadii aa u hayseen ayaa laydinku talagalay laydinkuma talagelinaa xisbiga kulmiye u ololaysaan sharcigu wuu idin qaban doonaa haddii maanta ay xukuumadda kulmiye idin qaban weydo oo ka tirsan xildhibaanada degmada sheekh waxaynu ugu hambalyaynaynaa garashada qiimaha leh ee uu xildhibaanku gartay inuu ka baxo xisbigii maxaaye dulmiga inuu ka soo baxo xisbigii rajola-aanta inuu ka soo baxo xisbigii cadaalad darrada inuu ka soo baxo xisbigii qaranka xaraashay inuu ka soo baxo xisbigii maxay ahayd somaliland gebi ahaanteedba maanta ay sugnaanshiyaheedii aw qiiro qiiro ku jiro mubaaragnirig telefishinka caalamiga star t v berbera